كوميشن كحكمين تاج اي في ايريس كقبل كاودل ايه كلان وعي قلينات وقبتي براك عياشا كلا دوان اي مقالة بور ما كجرا وحانا كلان كاسي لقا قادل يي سيدي لوغو هرتقي لها حنون كاج اي في ايريس كاسلمر كاسينا لإساقا وعي قلين لها وحانا كلان كاسي لقو قبتي حرونتا هيدا وحوتيكا إيا بركا عياش إيه قبل كان عودل أو كلان كاسي وكان عاي وحانا كلان كاسي وقورين تيكا لي إسدوا هيدا وحوتياش إيا بركا عياش إيه قبل كان عودل مصطفى أمين أدو سوردوين إيا إن كوميشن كا حكمان تا إيريسكا ومان تاوعي كلين كوبان إن سين دونا شانتا كام إيكا كوبان تايتك مدو marka shantan kam waxa ka socda gudiyada xaafadaha wixii aqoon ay aad ka faaydaan wacyi gelintaas kale noo sameynayo idinkan waxa idin ku boorinaynaa haddii Ilaahay raaxdo inaad bulshadii kale aad gaarsiisan si wacyi gelintaas ay noqoto mid mira dhasha oo ee wacyi gelinta la noo sameynayna aanu noqono dad ka faa'iideysto waxa iyaduna halkaas ka hadashay isduwaa wasaaradda xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal oo adeysay in loo baahan yahay in laga digtoonaado xanuunkaasi isla markaasina ay dadka baraka ayaasha iyo gudiyada maamulaba ay iska wacyigeliyaan kulli 10 ka dambe waxay idin gali doona qaybta wacyigelinta ee la socota aanu laba yaro qodob uun ka hadli lahaa ujeedada maanta idinka laynii soo xushay maadaama tiin gudidii shanta ee kaam ee buurum ka kooban tahay ina naga gaarsiisan fariintan wacyigelinta la idin qabanayo ee taasi waa tikoobad ee talabaadna ee intina inaad maanta de weelaysan oo ku amal fashaan dadkiina aad gaarsiisan labada arimood baan u soconay ee insha Allah aad binoodu salaamantiin waana niga mahad celinay waqtigii la qaaliga ka hadlinay HIV waxa keena virus iraado HIV we managed fish virus soo gaabi ee soo kala xanuunkan xanuun ee chronic oo la noolaado ee xanuunka HIV AIDS ka saddex stage uu maraa xanuun stage kooda hala early stage walaalada qofku wuxuu helaa flu like symptoms calaamadaha duriga kale sida fever inuu yeesho xumad yeesho ama xanuun yeesho weedkiisu lumo weed loss dhaco calaamadahaas uu yeelanayo waxa jirta xaalada clinical stage oo marxaladda labaad marxaladda qofku waxay ilaa ku dhamaan kartaa ilaa 10 sano 10 years ka ku dhamaan kartaa iyo xaaladda ugu dambeysa ah asymptomatic stage oo ah xaaladda qofku noqonayo severe damage iyo xanuunku aad u dhibaateynayo ay dibadeedna ka faa'iideysanayaan xanuunada opportunistic infection kale laado sida tuberculosis TB oo kale soo kale xanuunkan waxyaabaha lagu kala qaado waxa kamida sexual transmission sexualka oo galmada ah lagu kala qaado in lagu kala qaado needleska ama injection ka erbadaha in lagu kala qaado blood ka dhiga hadii qof dhigis infected yahay lagu shubo ku qaadayso kuwaas lagu kala qaada degunaalkaas ka hadlay qaar kamida dadkii ka socday gudiyada baraka ayaasha ee shanta xafadood ee magaalada Boorama ka jira waxa ka faahfaahinay kulli waxa wii waxa la ino sheegay waxa xaalad caafimaad aadna muhiim ah waxa weeye qofku markuu naftiisa ilaaliyo wuxuu sheegi karaa qofka kale inuu magaranaysaa naftiisa ilaaliyo marka waxa weeye haddii qof xanuun hayo akhla ina soo dhigay ma jirin laakiin inagu caafimaad qabno un baa laynaga hadlay sidii magaranaysaa caafimaadkeenaasi anigu dadaali lahayn marka waxa ka fahanay in xaaladda caafimaad yaanu haysano una sii labnaabno baan u fahmay ujeedada de hanun kuna qofku hanunkaas oo ku haya kulkale dhawaad dhimanaysa ma hay waxa jira dad 20 sano nool wadkiisu buuna sugaa marka dadkan ayaan la takoorin waxaan aad u soo dhaweynayaa boorinayaa hay'adda xakamaynta HIV ga inay maxay hayday lagu adkeeyo in gobolka dadku markay lamaanuhu isku ursinayaan baaritaan la sameeyo oo maxaa la yiraahdaayay culimada ay miskiidada lagaga hadlo dadka lagu wacyigeliyo maashaysiyada xataa telefoonada loogu soo daro sidii COVID-19 oo kale
والله هذا بارتان سمي يقول كورتي انتك لا يستعمل كلمة داسي وعافي تي في قرن كسومالان بورما